Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Soomaaliland Saleban Cali Koore oo saaka warfidiyeenada kula hadlayay xarunta gobolka Sool iyo hoyga uu ka degan yahay magaalada Laascaanood ayaa sheegay in laga helay xarunka COVID-19 ee safmareenka ku ah dunida. Waxaanu bulshada ku dhaqan gobolka Sool iyo madax dhaqameedkii muddooyinka u dambeeyey kala shaqeynaya arrimaha nabadaynta ugu diray baaq. Sidoo kalena waxa uu sheegay wasiirka inay hadda xaaladiisa caafimaad ladan tahay. Halkan dadweynaha reer Soomaaliland ugu cadeynayaa inaan layga helay xanuunkii corona ama COVID-19. Alxamdulillaah, aad iyo aad ba caafimaadkaygu u fiican yahay. Wax dhibaataa oo aan dareemayaa oo badani ma jirto. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa intuu asiibay in Ilaahay caafimaad ka siiyo. Dadweynaha waxaan leeyahay qofkii lagu sheegaa iyo baani garoobin ama uusan runtii warwerin, aniga oo ah ninkan idin hortaagan oo wasiirka wuu igu dhacay, waqtigu igu dhacay ma garanayo, laakiin waxaa la igu yiri shalayto ayaa laygu yiri waad xanuunkaasi wuu positive baa tahay ama wuu kugu dhacay ama wuu ku hayaa. Wax problema uma arko sababtoo ah bulsho badan buu ku dhacay oo caalamka. Ilaahay baana awoodda leh, qadarka Rabbi baa leh. Sidaa daraaddeed waxaan kula talinayaa ummaddu inay isbaaraan, is-ogaadaan, markay ugu yartahay dee qofka kalu ka ilaalinayaa ama caa'iladiibu ka ilaalinayaa, oo dee labada bini'aadanka waanu garanayaa sida reeruhu u nool yihiin, ka mas-uul ahaan iyo ka wasiir ahaan. Waxaan ummadda reer Soomaaliland qof kasta ka codsanaynaa inuu iska ilaaliyo oo uu bal intii awooddiisa uu taxadari karo uu ka taxadaro si uusan isagaran wasiibin bulshada kalena ugu faafin. Mas-uuliyadda ayaana nagu khasbaysaa inaanu sidan yeelo, aanu u gudbino, la wadaagno, maadaama aanu si babliga u noolahay inaanu wixii nagu yimaadana aanu si babliga u sheegno. Waan isleeyahay bulshadu inay fahanto xanuunkan inuu soo laba kacleeyey, maadaama aan guddiga coronavirus ka mid ahaa. Maalmo dhoweyd waa la isdhigtay, waxaa la yidhi xanuunkaasi Soomaaliland uu ka dhammaaday, laakiin hadda waxaa muuqata oo weliba deegaamadan Sool ka muuqata inuu runtii uu calaamado badan oo muujinaya inuu aada u jiro ay jireen. Qoladii odayaasha ahaa ee shirkii aan hayay ee nabadda aanu aniga wasiirka Yaasiin ku ahayn, intii badnayd runtii waanu soo qabannay. Odayaasha waxaan leeyahay iyo dhammaan dadka waan ladnahay, shaqadii waan wadayaa. Waxaan ku wadi doonaa runtii telefoon iyo warisgaarsiinta ayaan ku wadi doonaa wasaaradda caafimaadka iyo mas-uuliyiintii heer qaran ee shalayto iyo darraad nala joogay ee qalabka rakibay corona COVID-19. Waan isleeyahay qalab casri oo fiican baa la keenay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhakhaatiirtii faraha badnayd ee ii timid, iyaguna xaaladayda ka warhayay oo ilaa iyo runtii mishiinkii oxygen-ta ii keenay oo yiri bal haddii in case aad wax dareento dhakhaatiirna igu asaingareeyo oo ila joogaan, iyagana mahadnaq ballaaran baan runtii u jeedinayaa. La garanay dhakhaatiirta in dhammaantood la baadho, dhammaantoodna waa la baadhay. Ilaa maanta ayaa la ogaan doonaa waxa maxsuulku yahay, iyagana taladaanu kala qaadanay waxa weeye inay ku sugnaadaan goobta. Nuux Maxamed Cabdi, Badcast 24 TV. Anugusa waxaan isticmaalaa Samtel, isagu ma uu isticmaalo Samtel. Anigu in badan baan Samtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. Warma ahayn run miya? Waa runtay. 24 saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashi. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaho, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir. Hadal. Oo hadal, oo hadal, oo ku hadal, bishii oo dhan $7 oo keliya, oo keliya, oo keliya. Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees.
تيو تيو وتلسوم